aae wararka a hinacaadhshirkadda amal group iyo adeegyada loo bogay xawaalad internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada soomaaliyeed ee geeyiga iyo weliba caalamka ka faa'iidayso adeegyada amal group

جيهون بيرموف ماوف أيالها الله ليجزا حزين أمير عبد اللهيان وحنا كولد هالين رمح عاسي إن الحل له خد كتلفونك عيال الشارع إن علاقاتك يشيز كل بضعة أوكليو كتوزكرو ahatmeqrmada madoobey waxaa ka furmaya meertadii todobaatan o seedaad ee markaas kulanka guud ee golaha guud ee qarmada madoobe waxaana la sheegay in weli soo xaadira ay hogaamiyaa dunida so xadir hoosu dhacay sanadkan iyadoo la sheegay in shanta dal ee codka didmada qayaxan leh uu keliya ka joogo sanadkan madaxweynaha mareykanka jo baiden hogaamiyaha dalka ruushka vladimir putin ayaan mareykanka imaanayn oo iska cadd ahay <muchas> inisan uba soo socon hogaamiyaha shiinaha shincimpin ayaa isaguna ka baaqday madaxweynaha fransiiska emel macaroon ayaa isaguna sheegay in uu qalaala si xoogan ka haysto dhinaca barnaamijkiisa markaasi ajandayaasha sharark halka hogaamiyaha dalkaasi hindiga ninka ah ee dalka ikna isaguna uu baaqday oou sheegay inuu isagu sidoo kale celili ku yahay waqtigu sikastaba ha noqote hogaamiyaasa oo dhan marka ay hakaas ku ururaan sanadka waaa taagan hadaladii ugu waaweyn waalahadalaarimwaaweyn inkastoo audhgu yamilaywalmisilu cadd y haaasa dib loo amaamudo hadana wli waasocotaylaii in qorshihii soo bilawda sanadaha in dib loo abaabulo loo nashaandeeyo golaqarama mobamana ay socot markaldaba

maalinta markaa sirin udhigato nba no siraae dadk dagaakaa uniuguuleqora artialka boqol iyo sieedaad ee golahaamaank qaramada midoobe waauu sheegayaa in ay broceska dhinaca wakabadelka at marka ay noqoto hanaanka dhismaha ay tahay mid soo marayo dhowr meeloo tusaa ahaan wleyii wain marka u horeysa sadex dalool o laba dalool golaha guud ay ansixiya ri kadibna waa ina arintu noqotaa mid ay isugu yimaadaan kumanaan qof ooah markaas <muchos> ergooyin kakala yimaadadunida oo dhan oo dabadeedna ansixiya dabadeedna waa ina wadamadaasi ay ku jiraan shuruudaha ay soo saaraan shanta dal ee codka didmada ayaxanl joogtadaa ayaa ku qoran sidoo kale waa inay xubnaha oo dhan ay joogaan goobta kuwa shanta ah oo xataa kuwa haday saaran codka didmaa ayaxan ay goobta joogaan waxaa kagasii daran isla qodobkaas hadii intaasdhaoqla soo raacdo

waa afar dal oo yagu akaisgashaday islamarkaandoona artooda ku biiraan kliya golaaammanka qramada midobe waana dalaka brail armalk hindia iyo jaban aarta dali goorsii oresawagoaansaden in qorsaa yagu gaar ka digtaan islmarkaa soo jediyan in golaa amanarmaamdobe sida ugudasabadan lagasiiyo aar kursi islamarkaan golaha laga dhigo lakin sagal kliya nodauwa joogtadaa cdka maasj taasi waa mid ay qabaan wadamada g for k la baxay oo iyagu doonaya inay saasi noqdaan dhinaca kale waa kooxda african union ama golaha africa si kale loo yaqaano the security council of for african countries golaha ammaanka qaaradda africa ay kamidka yihiin konton iyo shanta dal ee qaaradda ayaa iyagu qaba in lix iyo labaatan xubnood laga dhigo golaha ammaanka qaramada midoobey oo ugu yaraan laba dal laga siiyo وحي أمسيهن إن لسيو لبطل أو تشوك تأه عدك قارة أفريقيا سيدو كرانا أي قبان إن حبن لسيو لاتين أمريكا أما كونفورت أمريكا إيا سيدو إن حبن أي رهدين لكن وحي أمسيه إن إيه ودمضا رهر أي غور سيوري قاتين ما إيه يوكي سيادرادنا الله وحي شينو. سيجارة يروش كو حي أكل ربع لا بقرش أكل دوين هذا ناس كلو إنك استوي رن كم ذي سينهين أو أه. إن الجميع هم بع قفط عدانا عن كرسي لجسين هلك وحي أم سيني وضمار غير البيت كوي وحي على فسكر أيه ما دام صدق طل أي كل أيه لبر هذي يروح يا مرايكنك سيدا دراتن وحاء أم سينهين إن الواحد تم الله قدرين يا سيا شيء وحال الشيء جاي إن دولت ذلك شينه أي ربطه إن أن إيش يلو أي رح تورين. كرسي قال سيد دون يقولها مانك قربة مذبي لكن سي خاصة شنو هو أقري إن أيقون خبان إن دلالك عربت الله جاريرو أما الله حرو وسه الكلارية خروشكو سدوا كله كم فوق إسلقتيات عصي لكن وحوقبه إن أفريقيا كله جب مركز فوريرو horeysa wadamo labaxay ayaa jira l ixty nne group ama kooxda lixdan iyo sagaalaad oo ah wadamo badan oo isku tegay oo qaarkood a african yihiin kuwo kale latin america ama coonfurta america ku yaala kuwana gacana crepiaa saarayihiin asia bacific qaarbaa ku yaala waxaana kami wadamadaasi wadamada loo yaqaano markaas pluvia jamaica babunew guine iyo kuwo kaleo african oo bada atlantic dhinaceeda markaasi galbeed saaran waxayna dhammaantood aaminsan yihiin in ayagana golaha ammaanka qarimada midoobiya laga dhigo soddon iyo laba dal oo la kordhiyo ayay idhahdeen waxa ay sheegeen inaysan macquul ahayn sida halkan ay ku socdaan mid ka mid a dadka warbixinaha qoray oo ido ah kooxda carabta iyaguna loo yaqaano oo aragti ka qaba ayaa waxay aaminsan yihiin in dalalka carabta oo sideetankii sane ugu dambeeyey la gacan bidixeynayay inay helaan ugu yaraan laba kursi golaha ammaanka ee qarmada midoobeyne ay ku fadhiistaan midna uu joogto noqdo qaarna aysan noqonin mid aan laga tegaynin dalalka qaarkood waxa ay sheegeen in gebi ahaanba aysan macquul hayn in qaaradda yurub oo gebi ahaanba tirada caalamka oo dhan boqol kiiba shan ka ah inay helaan intaasoo kursi halka ay layihiin dadkii kale ay ku jiraan wadamada islaamka Okay. Passage, gente, o ae ururka kale loo yaqaano group ka layia unity fortheogroup a teunity for the conces group oo ay ku jiraan wadamada argentina italia ispaniya cenada mexico pakistan ay xubna ka yihiin iyo sidoo kale dowladda dalka shiinaha oo iyadu ka akormeere waxay dhowr jeer sheegeen in ay arinta laisku qaybiyo dibna loo baandheeyo oo la siiyo wuxuun wadamada raba ina hat wax helaan marka lasoo koobo golaha gudi qaramada midoobe waxaa ka taagan muran aada xoogan tusaala qaarada africa oo ahibiclaba bilyan oo qofkudhaqnyiin yo duiailaamyaguna laseegay in ku dhow yihiin hadhibic bilyan oo qof midkoodna kuma laha ayaala wal hakaas madaxwen dalka turkiga rajabtayb erdoa iyo dowladiis waxay qabtaa inay wadamada ilaamk ayagu ay helaan sadex cod oo joogto a ayuub taas wuxuu ka aaminsan yahay aragtihiisa ku saabsan in adduunku uu ka wen yahay shan dal dhanka kale madaxweynaha dalka mareykanka joe biden oo noqon doona qofka labaad ee khudbadda ka jeediya golaha guud ee qaramada midoobey ayaa sheegay markii ugu horeysay inuu soo dhoweynayo qadiyada ku saabsan in dib loo baandheeyo

oo kasoo baxay the de daily telegraph si kastaba ha noqote arrimaha noo ha waxay keenayaan in ay qarmada midoobey ay laba miduhu noqon doonto inay baaba'do oo dadku ka kala cararaan iyo in ay baandhayso arrimaha ogaato okay, adiyaadka waaweyn waa trbaelk wararcadhinacau wa libiya weli waxaa taagan caro iyo weliba naxdin dadka qaarkood da ayaa ku guldareystay inay aqoonsadaan ehelkooda iyadoo midadk ayago oo markaasi mililiqay qaarkoodna dhoobada ku dhigay kuwo kalena ay biyuhu fuuriyeen lasoo gurayo waxaana la sheegay in khatiirtu aysan haysanin agab ay ku kala cadeeyaan oo ay ku qaadaan d n a da wax loo yaqanmadheecaanka ha sida qaar kamida dhakhaatiirta wadanka libya ka howlgala ayaa sheegay inay aada iyo aad uga gliyoonayaan inaysan qaba karin waxay ahayd inay qabtaan maadaama aysan haysanin dowlad si weyn u taageerta waxayna sheegen in dadka qaarkood eheladooda iyagoona aqoonsanay ku khasbanaadeen inay ku guraan xabaal weerada kuwaas weli aysan u kala cadayn in dadkoodii kuwa dhintay iyo kuw ay baddu meelo kale ku tuurtay iyo ugu yanaaataa in la aasayn kale